madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta gelinka dambe soo gaaray magaalada Qardho kadib markuu saaka ka soo ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaa meel magaalada Qardho ka baxsan oo ka xigta dhanka Boosaaso kaga hortagay maamulka degmada Qardho kan gobolka Kirkaar iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada magaalada Qardho nasasho kadib iyo qada sharaf. Madaxweynaha ayaa booqday wadooyin laga hirgeliyey magaalada Qardho, waxaana xarga ka jaray wada laga hirgashay magaalada Qardho wada kalena dhagax dhigay. Ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey wadooyinka laga hirgashay magaalada Qardho. Dhagax dhignay oo ah mitir iyo 400 oo hal kilomitir iyo 400 oo mitir oo ah mashaariicda ay dhisay jiil wadada hadeer ay madaxweynuhu xarig ka jareen waxa weeye hal mitir iyo 200 oo mitir hal kilomitir iyo 200 oo ah iyadana wadooyinkii dhammaaday sanadkii 2015. Hadna waxa weeye wadooyinka hadeer la bilaabayo 2016 madaxweyne farxad bay noo tahay inaan halka maatan kula qayb qashay xafladan furinta wadooyinka iyo dhagax dhiga wadooyinka. Waxaan leenahay roob ina saara awgeed ku soo roob madaxweyne. Wasiirka Arrimaha Gudaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna goobta ka hadlay. Madaxweyne sida la sheegay, Qardho degmada Qardho aad bay furtay horumar weyn baa ka socda oo ay ka mid tahay tan meeshaan degmay oo ay ka mid tahay tan aan hadda furayso. Marka runtii aad iyo aad baan gobolka iyo degmada u wada shaqeynayaan. Gabagabadii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Gaas waxa uu qiray in magaalada Qardho ay cagta saadhay wadadii horumarka, isagoo sheegay inay horey xarig uga jireen wadooyin caynkan oo kale ah. Waxaan umaleynayaa mar kasta oo Qardho imaado 2014 maraana wada furayn ama mashruuc aan kirdin maysan jirin. Isbeddel weyn kasoo bisay magaalada, runtii qara waa isbeddeshay. Sultan waa muuqda dhaqaalaha isbeddeshay, magaalada isbeddeshay, ur ahaan isbeddeshay. Ilaahay u ziyaadiyo anagu waa dadka xukuumadda ee dadaal insha Allah in dadka mashaariicdu gaarto si sawir gaarto si xaq loo xaqsoono deegaanka, cadaalad deegaan dadku ay helaan. Marka guur iyo khayr baan rajaynayaa iyo horumarka oo sii socda iyo Qardho oo isku filaata oo horumarta oo qurux badnaata. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa u sii ambabaxay magaalada Garoow ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana magaalada Qardho ka sii galbiyey maamulka degmada Qardho kan gobolka Kirkaar iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Fantastic TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.